kulanti wanaagsan daa wada yaalba maantiinba ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka maanta aan idinku haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada xilliga dhexe ee saa dambe dhici doonta; Ilhan Cumar oo sheegtay in marka ay ka mid noqoto aqalka Kongareska ee Maraykanka ay taasi fursad u tahay Soomaalida Maraykanka; ciidamada Yemen iyo Xuutiyiinta oo dagaal culus uu ku dhex maray duleedka magaalada Xudayda. Sidoo kale waxaad daawad doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Aan ku bilownay dalkan Maraykanka, waxaa maalinta Talaadada ah loo dareerayaa goobaha codbixinta, iyadoo dadka Maraykanku ay dooranayaan dhammaanba xubnaha aqalka Kongareska ee dalkan Maraykanka. Doorashadan waxaa sidoo kale la dooran doonaa guddoomiyaasha gobollada, xubnaha baarlamaanada iyo dowladaha hoose. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynihii hore Barack Obama ayaa maanta ka qaybgalaya dibadbaxyo ay taageerayaashooda ku dhiirigelinayaan inay doorashada Talaadada ka qayb galaan. Inkastoo madaxweyne Trump isagu aanu ka mid ahayn musharaxiinta xilligan, haddana siyaasadihiisa iyo waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay ayaa si weyn doorashadan ay u saameyn doontaa haddii xisbigiisa uu guuldarro la kulmo. 435 xubnood oo ka tirsan aqalka hoose ee Kongareska Maraykanka ayaa lasoo dooran doonaa iyadoo la hadalhayo in hal dalool meel xubnaha aqalka senatka iyagana lasoo dooran doono. Xisbiga Jamhuuriga ayaa maamulo aqalka cad iyo labada aqal ee Kongareska, laakiin khubarada siyaasadda ayaa saadaalinaya in dimuqraadiyiintu ay qabsan doonaan aqalka hoose halka jamhuuriguna ay sii haysan doonaan aqalka senatka. Haddaba doorashadan xasaasiga waxaa Soomaalida uga qaybgalaysa Ilhan Cumar oo ka tirsan aqalka Kongareska ee gobolka Minnesota. Sidoo kalena Ilhan waxa ay haatan u sharaxan tahay in ay ka mid noqoto aqalka Kongareska dalkan Maraykanka oo haddii maalinta Talaadada ay soo guulaysato ay ku biiri doonto. Ilhan Cumar ayaa waxa ay VOA u sheegtay haddii ay guulaysato oo aqalkaasi ka mid noqoto in ay si adag u wajihi doonto siyaasadaha madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ah muslimiinta iyo dadka qaxootiga iyo soo galootiga ee waddankan Maraykanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Jacfar Kukay. Ilhan Cumar ayaa qarka u saaran inay mar kale taariikh ka samayso siyaasadda dalka Maraykanka iyadoo la filayo inay ku biirto aqalka Kongareska Maraykanka. Ilhan oo u sharaxan kursiga xisbiga dimuqraadiga ee xaafadda shanaad ee gobolka Minnesota ayaa doorashada maalinta Talaadada la filayaa inay ka adkaato Jennifer Zelensky, maadaama xaafaddaasi ay tahay meel ay dimuqraadigu ku badan yihiin. Waxaa waaye tartan oo xiise badan leh, dad badan ay ka qaybgalooyaan oo taariikhi noqon doona insha Allah. Ilhan ayaa haddaba marka ay ka mid noqoto Kongareska waxa ay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ahay aqalkaasi ku biirta. Ilhan oo 36 jir ah ayaa gobolka Minnesota timid muddo haatan laga jooga 20 sano, waxaana ay sheegtay in ku biiritaankeeda Kongareska ay fursad weyn u tahay Soomaalida. In aan fursad u helno annagoo Soomaali ah oo qaxooti ah 20 sano waddanka joognay, in aan maanta Kongares aadno waa wax cajiib ah oo dadka dhan umalaynayaa in ay ku farxi karaan. Doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadka Maraykanku siyaasad ahaan kala qaybsan yihiin, waxaana Ilhan ay sheegtay in ujeeddada tartankeedu uu yahay in ay isbeddel samayso. Ilhan waxa ay sheegtay in marka ay Washington tagto ay iyada iyo kuwa ay isku aragtida yihiin dagaal adag kala hortegi doonaan siyaasadaha ay sheegtay inay nacaybka ku dhisan yihiin ee madaxweyne Donald Trump uu ka soo saaray qaxootiga iyo muslimiinta. Muslim bank oo kaleeta, hadda ama travel bank oo jiro kaleeta sharci aan ka keenno, waxaan isku dayeynaa in aan noqono dadkii u doodi lahaay dadka qaxootiga ah, dadka muslimiinta ah, ama dadka badanaa midabta koorka iyo cududaalada badan qaba. Do you solemnly swear or affirm that you will support? Ilhan waxa ay markii ugu horreysay sanadkii 2016 sameysay taariikh cusub kadib markii loo doortay aqalka wakiilada Minnesota.
maalinta talaadada ayaa la filayaa in ilhaan cumar ay mar kale taariikh hor la dhigto maadaama kursigan aqalka baarlamaanka ee dalka Mareykanka ay u tartamayso uu yahay mid xisbiga dimuqraadigu ay ku fadhiyeen tan iyo sanadkii 1988. Soomaalida iyo muslimiinta ayaa dhinaca kale guul u arkay in kursigii uu baneeyay Keith Ellison oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee muslima ee aqalka Kongareeska Mareykanka ku biira uu qof kale oo muslim ahi ku guuleysto. Ilhan Omar becomes the US congressperson from the 5th district. I have to tell you that I can't think of no better. Jaafar Kukai, VOA, Minnesota. You're with me here now. Haddaba ahmiyadda doorashadan ay leedahay ka qaybgalka Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxaan ka wareysanayaa Maxamuud Nuur Wardheer oo ah qofkii ugu horreeyay Soomaaliya ee gobolkan xil isu soo sharaxa. Maxamuud, adigoo ku soo dhawaanaya barnaamijka muuqaalka ee VOA, marka hore waxaad iga warantaa muhiimadda doorashadani u leedahay dadka Soomaalida ku dhaqan gobolkan. Doorashada midterm-ka oo sanadkan 2018 waxay noo leedahay, aniga waxaan u arkaa laba inay noo leedahay laba ahmiyadood. Mid waa mid aan dadka la wadaagno, midna waa mid annaga gaarno ah. Marka tan aan dadka Mareykanka la wadaagno waxaa waaye aqalkii labadii gola ee dalka Mareykanka ayaa waxay noqdeen golaha sacabka. Siyaasadda Donald Trump oo iyo taageerayaashiisa ku salaysan Muslim Naceeb immigrant qaxooti soo galooti Naceeb iyo dadka aan caddaanka ahayn oo la necbaado siyaasadahaas haddii labada golo mid ka mid ah ay ka baxaan golaha sacabka inay noqdaan wax weyn bay nooga taraysaa. Marka sumcaddii Mareykanka soo celintiisa adduunka wada shaqayntiisa, marka taas waa tan dadka aan la wadaagno dadweynaha Mareykanka. Tan annaga noo gaarka ah waxaa waaye Soomaalida Minnesota haddaan nahay 6-4 qof baa Soomaali ah baa primarygii kasoo gudbay, soo guuleystay. Haddana aan taageeraynaa oon rabna inay talaadada doorashada dhacayso aan aad u taageerno ay soo baxaan 4-4 qof. Taageeradooda waxay noo muujinaysaa in aan awoodeena muujino, in aan maaragtaa dadkeena coalition iyo dadka kale la kaashanno, iyo in aan wax qabsanno. Waa gartay Maxamuud, waxaa la socotaa Soomaalidu inay gobolka Minnesota aad ugu badan yihiin isla markaasina la leeyahayba codkoodu saameyn buu leeyahay. Maxaad is leedahay marka codka Soomaalidu waa ugu gogortami karaan? Waxaan isleeyahay horta marka hore caddayn xoog labay noqotay waana la arkaa hadda in aan cod leenahay awood codeed. Marka ilaa iyo hadda Kongareeskii baan sii maraynaa Mareykanka, aqaladii hoose ee maarta Mareykanka. Marka yes, danaheena waa ku gorgortami karnaa. Waxaa mid siyaasiyiinta waan dhageysan doonaan in badan, waxaan ii sheegeyna waan ka wada hadli karnaa, danaheena wixii aan ka wada hadli karnaa. Marka wax weyn bay naga taraysaa hawshaas. Waa garta, haddii aan tusaale usoo qaadano, Ilhan Cumar boo kale waxaa loo dooranayaa inay ka mid noqoto golaha Kongareeska ee waddankan Mareykanka. Dabcan Trump ayaa halkaa jooga oo xisbigiisuna ay ku badan yihiin, awoodna ay ku leeyihiin. Iyada iyo dadka lamidka haddii la doorto, maxay ka taraysaa arrimaha immigration-ka, andraxda socdaalka, iyo weliba arrintan xayiraadaha ka dhanka muslimiinta ee Soomaalida ku jirto? Waa waxyaabaha ugu xiisaha badan ka dhigay doorashada Mareykanka. Waxaa waaye labadii gole weliba golaha hoose kan sanadka way u badan tahay in Trump ay sii hayso, laakiin labadii goleba waxay noqdeen golaha sacabka. Golaha hoose oo aqalka representative-ka ah haddii lagala wareego Trump, la xisaabtan baa ku bilaabanaya. Hadda lalama xisaabtamo, laakiin la xisaabtamo dheelitirki baa soo noqonaya. Arrinta ah Naceebka, dadka muslimiinka ah, dadka muslimiinta ah iyo dadka aan caddaanka ahayn, iyo hawshaas dhan waxbay ka qabanaysaa. Sumcadda Mareykanka ayaaba ku xiranba hawshaan in maaragtaa Trump iyo xukuumaddiisa lala xisaabtamo. Haddaan lala xisaabtamin, khatarta ka iman karta ma la koobi karo. Talaadada waxaa dhacaysa doorashadii guud ahaanba waddanka Mareykanka ka dhacaysay. Gobolkeena Minnesota, sida adiguba sheegtay, Soomaaliduna ay ka warhayso golihiisa sharci dejinta ama baarlamaanka, laba qof oo Soomaali ayaa ku biiraysa. Waad ogtahay markii adigu aad gobolkan issharaxaysay, Soomaalidu way ku yaraayeen inay xataa codeeyaan. Maxaad is leedahay Soomaalida soo baxaysa haddii la doorto, xaaladda Soomaalida ku dhaqan gobolkan way iska bedelaysaa? Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbedelka weyn oo ka muuqda. Waagii aan doorashada aniga
galayay bilaabayay Minnesota doorashada dadka citizen ma ahayn green card iyo dad waxba la wada haystay laakiin hadda caruurtii ku dhalatay baa codaysa marka marka u horeysa labada qof iyo inta ka badan oo maarta aqalka hoose mustaqbalka geli doontaba waxa waaye waa guul noo soo hoyatay aqalka haddaad weydiisa si gaara aqalka Minnesota waxa waaye arrimaha guurka driverless baawar wadida inta daryeelka caafimaadka daryeelka shaqooyinka waxaasoo dhan gobolkan baa laga maamulaa state local haddii aan intaas wax ku yeelano miiska fariisanno wax weyn baa ka tareyna waxaan kaloo rajaynayaa inuu soo baxo taageero in la codeeyo congressman Keith Ellison inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota sababtoo ah maxkamadihii waxay noqdeen meel midab takoor iyo dad gaara lagu raadsado marka iyada naftigeedana ciyaalka hadda maxkamadaha xabsiyada aado Minnesota waxaa la sheegay 700 inay dad aan cadaana yihiin dan cadaan dad madow u badan dadka kalar kala ka wada ka dadka aan cadaanka ahayn marka taa naftigeed waxay keentay su'aal badan oo ah dadka madowga way ku yiriin Minnesota sidee xabsiyadii ugu bateen dhalinyaradooda dabagalka masuqmaasuqa cidil raba si gaar ah loo raadsada marka waa ku faraxsanahay waan rajaynaynaa in la taageerana waan rabayaa Keith Ellison aad baad u mahadsantahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa maxamuud nuur wardheere oo ka mid a siyaasiyiinta soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota isla markaasina qofkii ugu horreeya gobolkan doorasho isu soo taaga aad baad u mahadsantahay maxamuud adiga mahadsan haatanna dhinaca wararka kale Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliyay gudaha waddanka Soomaaliya waxaana wararku ay sheegayaan in duqeyntaasi ay ku dhinteen 4 ka tirsan ciidamada Al-Shabaab sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika waxa iyadoo Maraykanku kaashanayo dowladda Soomaaliya oo weerar ka fuliyay deegaanka Araare warka qoraalka ayaa lagu sheegay inay qiimeynayaan waxyeelada duqeynta iyo waliba in weerarkaasi ay dad rayida ku dhinteen amaba ay ku dhaawacmeen iyo in kale duqeynta Maraykanka uu ka fuliyay Soomaaliya ayaa lala eegtaa kooxda Al-Shabaab oo iyagu halis ku ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee taageerada siiya waddanka Yemenna ciidamada dowladda oo uu taageero Sacuudiga iyo dagaalyahaniinta Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku dagaalameen magaalada Xudeyda ciidamada Yemen ayaa u dhawaaday magaalada Xudeyda iyagoo dagaal qaraar la galay Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto kumanaan ka tirsan ciidamada bahwadaagta ayaa la geeyay duleedka magaalada Xudeyda magaaladan waxa ay ku taalaa dekad muhiima oo laga dejiyo gargaarka la gaarsiiyo malaayiin reer Yemenin ah oo ay saameeyeen dagaalada 3 sano ka soconaya dalkaasi dagaalkan maanta ayaa ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha halkaasi oo ciidamada Yemen ay ku guuldareysteen inay ku qabsadaan weeraro ay mar hore halkaasi ku qaadeen haatanna daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ciyaaraha waxaynu hayaa wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga ku soo dhawaada xubinteenna ciyaaraha haddii aan ku horeyno horyaalka Ingiriiska kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray kulanka ugu xiisaha badnaa ayaa waxa uu dhexmaray kooxaha Arsenal iyo Liverpool waxaana uu ku soo gabagaboobay 1-1 barbara ah ayay isla dhaafi waayeen kooxda Liverpool oo doonaysay inay ku sii nagaato figta sare ee kala sarreynta horyaalka Ingiriiska oo ay la wadaagto kooxda Manchester City ayay u suuroobi weysay kadib markii barbaro gool iyo gool ay la gashay kooxda Arsenal goolasha waxaa kala dhaliyay Liverpool oo ku hormartay waxaa u dhaliyay James Milner oo ah kabtanka kooxda Liverpool sidoo kale waxaa qaybtii dambe ciyaarta u barbareeyay ciyaaryahan La Gazeta oo gool ka dhaliyay kooxda Liverpool taasi oo ka dhigtay barbaro 1-1 ah waxayna dhibcaha ku qaybsadeen gegida Emirates Stadium ee ay ku ciyaarto kooxda Arsenal dhanka kale kooxda Barcelona ayaa guul soo daahday oo dirqi ah ka gaartay kooxda Rayo Vallecano oo ay marti u ahayd ciyaartan oo ahayd mid aad u adag ayaa Barcelona oo goolka la hormartay waxa u dhaliyay Luis Suarez hayeeshee 2 gool oo degdeg ah ayaa loogu bedelay waxaana goolasha u kala dhaliyay Rayo Vallecano ciyaartoyda kale ah Boza iyo waliba Garcia laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta ayay Barcelona la soo baxday wacdaro kadib markii 2 gool oo soo daahay ay u kala dhaliyeen Cusmane Dembele iyo waliba Luis Suarez dhammaadkii ciyaarta ayay Barcelona u dabaaldegtay guusheeda xubintii ciyaarahana waa naga intaa barnaamijkaasi ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeennii qubanaha maanta inta aynu daawadayaal mar kale barnaamijkan maalinta berita ah oo halkan Minneapolis aan dib ugu kulmi doono waxaanu dileennahay sidaa iyo nabadgelyo.